Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka daahfuray xafiiska dakhliga caasimadda, kaas oo ka shaqeynaya aruurinta iyo xisaabinta dakhliga canshuuraha ee ka soo gala magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug waana xafiiskii labaad ee wasaaraddu ay ku yeelato magaalada Dhuusamareeb. Xafiiskani kuwa lamid ah ayaanu ka soo furnay rumahaantii magaalada Gurceel, magaalada Caabudwaaq, magaalada Cadaado, Dhabad iyo Balanbale. Sidoo kale waxaa xafiis sidoo kale nooga furan yahay Gaalkacyo. Nadoonna inaan xafiisyada furnay, laakiin waxaan u soo xulay shaqaale aynu maaragtay kartidooda iyo aqoontooda iyo insha allahu tacaala waxqabadkooda ay muujin doonaan aynu maaragtay ay ku beysgareyna xulitaankooda. Waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa ahmiyadda wasaaraduna ay tahay inay yarayso ama boqolkiiba boqol maaragtay dhinto dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa. Si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa, isla markaana la jaanqaadi karta nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaanu maaliyadda ku maamuli doonaa. Waxaan aad iyo aad u kobcin doonaa aruurinta, waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka, waxaan sidoo kale aad iyo aad u badnayn doonaa service delivery-ga waxa la yidhaahdo developmental maaragtay projectska mashaariicda horumarinta iyo in maaragtay adeegii bulshada la kordhiyo haddii la yidhaahdo. Xafiiskan ayaa si rasmi ah u hoostagaya wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna qaban doonaa dakhli ururinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka howlgalaya shaqaale loo tababaray shaqada xafiiskani loogu talagalay in uu qabto. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug waxa ay ka hirgelinaysay xafiisyada la socodka iyo dabagalka canshuuraha iyo dakhliga dowlad goboleedka Galmudug, taas oo kor u qaadaysa hannaanka maaliyadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.